تراولادا بابور تباساسكا اي او كالبحا حافظها مقالة هرقيسا ايا الشيغي اني كرديين قيمها لعقتا لغو راعي بابور تودا وحانا قيمها بابور تاسي او مركي هرا احاي كون ايا شبقل او شليك سومالي لانا حتى اي كدقين لبا كون او شليك سومالي لانا قوبا حاسي اي بابور تاني كبحان قار كود او ام بوغداي وحاي دهي قبن اي جها ورير كالاقا صدي ترى ولد بابورتا يولي بتدوينها الراعي وعن قوم تاسي كل شيء كيستي تدوينه بابورتا نراعي جري قاركود أدبو غلطة تدكو أدتك محمد هايستان ما تدوين ما وودي كريان تدكو أنا قوم بقعيوي يا محمد ضيف حسن بس كا لبدا كون كردقان نسيح خالدان واركا وصوبتو وقت قلنا قد شلو يا باروه دادكو ساميين واحد كرسي حير بركو إركم مراي هذا راي كوي بسوس كي كسي دري عندك كي يقو شيب كوا عنو غين أيلي هي نتنا لبوا كم بين سكدي ساي ودي بكرد كي أنا أيلي لبوا كم كي أنا هسين أكبره سخرا ده ورقنا دولة دوس وحكا قبته إنا عكلا درا ولا ده بابور تا أيام ويدي أي سبب تكيت إنا يكرديان قيمة هلا عقت لو جرى عي بابور تودا تلقينا فنا ما مر يص يا مر بقول يلا تخشن يا تتكلم بدي بخاف حلقو خلنا تتكلم خاف لوي سليت خطرن خير كي خطرن تيجا باورتي نسخة كنا مخا يا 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 في علم مرك وحنو قرر إنه بس أسمع عشان ديو قال جرودي شدال كيو قال جروبي حالة ديو تكسر أو هذا كعدي سبب تاوي قد ما نو كلفتنا نقول إنه نقول كتير إنه لا بد أكون أشي حنو قرر إنه شدال كيو كعي إسبير بار كيو كعي شيء واللي بقى يركم بوسي سعدة تقول أنت لما تقول عيال الله هذا حمام كي نقول إنه واقف شلي أنا أقول لك ليش بقول ما كو قادي إنه وحبه ويجون ويدي فريد تتكو على خوف كلام كو ستمو يكو كلا يفولين sababtoo wixiba waa sida masuul sare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee wadani oo goobtaasi soo gaaray waxa uu cambaareeyay qiimaha lacagta la kordhiyay waxaanu eeda dusha uga tuuray xukuumadda Nuruddin Diini xogayaha duulista iyo hawada ee xisbiga mucaaradka ee wadani rabash kaasoo dadku ay kaga cabanayaan ama ay kaga soo horjeedaan iyadoo bas 1500 ah uu ku qorday oo 2000 noqday run ahaantii waxaan oran karnaa in qoladan basasku intii sixir bararkani uu ka dhacay dalka waxa ahaayeen kuwa ugu fiican ee umada u gargaaray ama u gurmaday waayo iyadoo muddo ay taagan tahay oo wax waliba ay qaali garoobeen sarifkii lacagtu kordhay ayaa haddana iyagu aanay marnaba kordhin sixirkii transportation-ka ee dadka Hargeysa gudaha isaga gosha ay baska ay ku raaciyeen taa horta aad bay ugu mahadsan yihiin markii ay imika xaaladu taabatay duruufti ku adkaatay shidaalkii iska bixi kari waayeen masaarifti reeraha ay ku adkaaday ayaa ku dareen 500 siyaasay ku kordhiyeen marka kale runti waxaan oran karnaa in tala ahaan aanu soo jeedin lahaa badaska waa bal arrinka aad ku kordhiseen in wax la kordhiyo waa arrin inoo wada daran guud ahaan dalka oo dhan dhibaato ku tahay ee balka guddi ahaan haddii si qolada iskaashatooyinka isaga yimaada dhinaca dhaqaalaha Axmed Siilaani wuxuu ahaa madaxweyne xagga muxuutada dhaqaalaha aad u bartay waxaan soo hayn dhaqaalaha dalka waxbu ka qaban doona tiina waxaad moodaa inay maanta in gacantii dawladda ay control lahayd ba meesha ay ka baxday tala ahaan xisbi ahaan waxaanu ka sameynay arrinkaas xir bararka waxaanu ka qabanay barnaamij aad u ballaaran kaasi oo sheegaya ama tusinaya sida wax looga qaban karo xukuumadda mid baan soo jeedin lahayn sixir kal aad jirteen inaad 7000 ha lagu sarifo taa dib ugu noqdo baan oran lahayn waa qodob lacagahan in cashka ah ee cusub ee la soo saaray ee suuqa yaalay dheelaya la biinkiile taana waxaan lahayn toojiya waxa kale oo lacagaha doolarka ah ee aad ku qaadaysaan cashuurahana iyagana hakiya oo lacagtan doolarka keydka ee bangiyada taala suuqa ku soo daaya si uu sarif ku jiro oo bulko ahaan sarifka jibiya dheeraca kale Cabdillaahi Jibriir Kaaxnuug Bulaale bara saabka gobolka Maroodi Jeex waxa uu ku dooday in arrintaasi xukuumaddu tallaabo cad ka qaadi doonto waxaan maleynayaa saaka waxayna soo gaadhay in ay kordhiyeen lacagtii lagu raacayay oo 1500 ahaan jirtay isla markaana la soo wariyay inay 2000 ka dhigeen arrintaas markii aanu daba galay ee aanu xaqiiqo raadis u dhaqaaqnay waxa jirta meelaha qaar ay kordhiyeen waxay isku raacsan yihiin maaha runtii waxaanu la xidhiidhnay maamulkoodii oo aanu marka horeba wada shaqaynayno wada shaqayn fiican naga dhaxaysay isla markaana aanu ballamo badan isku ogeyn iyo sidii aanu u wada shaqayn lahayn maamulku waxay noo sheegeen inaanay arrintaa waxba ka ogeyn
islamarkaana aanay xaqooda ka soo bixin waxaan u leenahay cidda arintaa ku dhaqaaqday ama afraadaahe basaska qaarkooda waxaan u leenahay dib uga noqda joojiya ha ku kicinina idinkuna sixirbararka qayb ka mid aha noqonina runtii waxa weeyaan naaftadiinnu ilaa hadda way سهالة ويدين جبنت هاي باتري كوسار محمود تلفيشة كاستار حرقيسة.